iyadoo uu dhowaanahan jiray walaac iyo qayladhaan ku aadan tacaddi iyo dhibaatayn joogto ah oo la soo warinaya in xabsiga dhexdiisa loogu geysanayo dhallinyaro soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada waqooyi loona xiray kal hore tuunno la xiriira dilka muwaadin cabdinaasir dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka si shirqool ahna muqdisho loogu geystay dil arxandarro ah isagoo weliba gurigiisa jooga ayaa waxaa i soo taraya siyaasiyiinta magaca leh ee ka hadlaya tacaddiga ay xabsiga dhexdiisa kula kulmayaan dhalintaassi tuhunka u xiran wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya cismaan dubbe iminkana ah sanatar ka tirsan mudanayaasha aqalka sare oo ah siyaasi aanan lagu tirin kuwa mucaaradada badan ee had iyo jeer dhaliisha u taagan ayaa si argagax leh qoraal uu bartiisa facebookga soo dhigay ugu sharaxay nooca tacaddi midkii ugu xumaa ee dhallinyaro soomaaliyeed xabsi loogu dhex geystay wasiir dube oo isagu dalka ka maqan hase ahaatee soo xiganaya xildhibaano somalilan ku matela golayaasha baarlamaanka oo booqday xarunta c i d da halkaas oo lagu hayo dhallinyaradan u xiran kiiska cabdinaasir dahable ee ka midka ahaa dadkii guriga la degganaa marxuumka ayaa sheegay inay soo arkeen jirdil iyo jiriimooyin xunxun oo korkooda ku yaalla dhallinyaradaas taas oo ay muuqato mid si qasab ah lagaga keenayo qirashada dembi lagu tuunsan yahay hase ahaatee aanan lagu xaqiijin karin qoraalka cismaan dubbe ee facebooka ayaa u qornaa sidan labaatan maalmood ka hor taliyaha hogaanka c i d da corneel muxiyidiin wuxuu xafiiskiisa dhexdiisa iigu sheegay in aan wax toojar a lagu samayn dhallinyarada loo soo xiray kiiskii cabdinaasir dahable c i d dana aanay weligeed samayn jir dil aniga laftaydu waxaan ku jiray dadka mar kasta ammaana horumarka iyo xilgudashada hogaanka c i d da laakiin xildhibaanadii shalay gala booqday maxaabiista waxay indhahooda ku soo arkeen tacaddi iyo jirdil waxaanay qaar ka mida dhallinyarada maxaabiista ahi xildhibaanada iyo saraakiisha hortooda ka sheegeen wixii ay u geysteen ragga horfadhiya ee si ay diidu oo ah wax laga argagaxo arrinkani ma aha mid la aqbali karo waxaanay ka hor imaanaysaa dhammaan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah waana arrimo ay ka dhalanayaan ciqaab culus oo sharciyadeed marar badan ayay dowladda somalilan iyo waxgaradkeeduba ka hadleen dilkii shirqoolka ahaa ee cabdinaasir dahable iyo xarigga ay ku sheegeen sharci darrada ee dhallinyaradan waxaanan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan siyaasiyiinta ka soo jeeda somalilan ee iyagu sheegay inay soo arkeen jirdil iyo jirrimooyin loo geystay dhallinyaradan ay matelaan ee xabsiga ku jira maxamuud soofaysane t vga iyo idaacadda shabeelle muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah